subaxdii dibad uma soo baxo anigoo aan wejigayga qurxinin. Keligee maahan haweenka dunida 84% arrintan waan ka wada simannahay. Sidaan ka soo xiganay hay-adda MBD oo arrimahan ku hoolan, haweenka isticmaala isqurxinta ayay da'doodu u dhexaysaa 18 ilaa 64. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haweenka Soomaaliyeed sidee ku ahaan jireen isqurxinta? Haddase maxaa iska bedelay? Sidaas bulshadu u aragtaa? Bal aan soo aragno. Marka taariikhda dib loo raaco, isqurxinta ama make-up-ku ma aha arrin uguba ee waa mid soo jireen ah. Haweenka Soomaaliyeedna waxay lahaayeen agab iyo dhir u gooni ah oo ay isku qurxin jireen. Haweenki haa way isqurxin jireen, laakiin waxay isku qurxin jireen waxyaalihii xilligaa la heli jiray ee ka mid ahayd labeenta xoolaha. Wejiga marsan jireen, waa ku dhaashan jireen, ka badan waxay soo bixi jireen midab aad u qurxoon bay ahaayeen. Oo marka loo fiirsado iyagoo kale ee marsada kiimikada way ka qurux badnaayeen. Waa xilligii la joogay, xilligii baadiyaha la joogay weeye, xoolaha la haystay. Waxaa la isticmaali jiray labeentaasi ahaayeen gabdhuhu marsan jiray. Xilliyada magaalada lasoo galay, intaan u soo bixin cosmeticgan hadda inagana soo gaaray, waxay isticmaali jireen haweenkeena waxay ahaayeen dhir dabiici ah oo ay ka mid yihiin cusburka ka mid a wejiga la marsado. Ma uu bedelay wejigooda ki wax yeelimayo xagga dub midabkooda iyo diirkooda, laakiin midabku wuxuu qurxinayaa wejigoodii. Marka waxba uma dhimi jirin maqaarkan Ilaahay siiyey oo dabiiciga uma bedeli jirin. Huruudda iyo qusaha berigii hore waxaan u isticmaali jirnay annaga jirkaan ku qurxisan jirnay markaan yaryareen. Waa ilaan waxaan isku darsan jirnay huruud iyo quso iyo shumburo iyo timir. Aan isku dirsan jirnay ilaa qaado oo malaba, intaasaan ka isku garacno aan jirka marsan jirnay. Qurux aan kasii qaadi jirnay wax heer bala waaye. Marka iyagii oo lasii casriyeeyey oo lasii qurxiyey hadda yaallo, waa wixii hore oo hadda lasii casriyeyey waa noo yaallaan. Laakiin waxaan ahaan jirnay markaan marsanno oo aan cabaar ku joogno 10 daqiiqo camal ay kugu qalalaan oo qubaysan jirnay, waxaan soo bixi jirnay annagoo nuuraynoo qurux badan. Biyaha xataa ku qubaysato way kaa boodi jireen. Saabuuntoo kalenta madowbay dadka ku reebtaa, madowgaasaa isaga ridi jirnay. Haweenkii hore waxay isku qurxin jireen waxyaaba dalka ka soo baxay oo dhirta dalka ka mid ah. Tusaale waxaa ka mid ah, waxaa jiro hadda waxaad arkaysaa gabar la yidhaahdo waris. Waris waa shay ama geed geedaha yaryar oo dhulka ka baxo oo xididkiisa inta lasoo siibo, la qalajo, la tumo. Gabdhaha ay wejiga marsan jireen, marka ay wejiga marsadaan sida qoraxdoo dhacayso oo kale guduudkeedoo dhaldhalaalka adhiinka ah u sameyn jiray midabkoodii. Waxaa ka mid ah geedkan la yidhaahda asagan huruudda uu ka bixi jiray Soomaaliya. Waxaa ka mid ah geedkan la yidhaahda cilaanka. Cilaankaasoo dhowr nooc Soomaaliya ka baxa, mid madow ka baxo, mid guduutaa ka baxo, mid sida qasilkoo kale. Qasil waa af carabi, waa geedka la yidhaahdo xumur gobka. Gobkaas caleentiisi oo la tumay ayay gabdhaha jirka ku quruxsan jireen. Tusaale ahaan, haddii ay rabaan jirkooda inay dhammaan wasaqda ka gooyaan oo liisha ka dhigaan, gabadha waxay marsan jirtay qasilkaas. Mararka qaar waxay ku dari jireen waxyaabo kale oo ay la mid yihiin xabagta ama wax lamid a, ama waxaa lagu dari jiray burcad. Kadib jirka wuxuu ka dhigi jiray in kareem lagu dhoobay oo kale, ayuu jir jilicsan nadiifa birbirqaawi ka sameyn jiray. Isqurxintii hore horta taasay ahayd. Waxaa aad u kala duwan doorka haweenka hore ay ku lahaayeen nolosha iyo tan maanta haweenka ay ku leeyihiin, iyadoo hoosha kuwii hore u taalay ay ka badan tahay tan haweenka maanta ay qabtaan, waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay habka isqurxinta. Hablihii hore ee Soomaalida ah way ka duwanaayeen hablaheenna hadda, maxaa yeelay waxaan dhaqan ahaan ama Soomaali ahaan annaga waxaan ahaan jirnay dad reer guuraa ah ama reer miyi ah Soomaalida inteeda badan. Hablaheennana way ka shaqo badnaayeen hablaha hadda jira, oo maxaa yeelay gurigay kala maamuli jireen, xoolahay kala maamuli jireen, qoryay soo guri jireen, yacni shaqooyin badan dhaanay aruurin jireen. Waxaa laga yaabaa yacni qofka dumarka ah gabarta ayadoo gabar yarin maanta inti la guursado yacni ninkeeda xoolo uu leeyahay sida geela ama looda ama ariga, haweenka yacni waxyaalo badan ay qaban jireen. Waxaa jirtay marxalad dhexe oo ay isqurxinta aad u koobneed, isla markaana ay ahayd mid aan gaarsiisnayn heer sare, waxaana la adeegsan jiray agab fudud.
waxaa anaga dhaqanno ahaan jiray ama baa isticmaali jirnay in kulsha oo budada ah oo la marsan jiray in bol bro kaleeto kan budada ah oo ilmaha loo mariyo gadaal uu kasoo baxaan dhigi karaa waagi hore ma jirin waagi hore dadkeena gabdha sharaf leh ahayn haddaba way iska jiraan sharafta laakiin tinta inay dabtaan ee garays yar xirtaan ee iska socon jiray hadii in case wax la marsanayna burcaday marsan jireen xaalado kala duwan la soo maray sida uu qofka bini'aadanka uu isku bedelayo marxalado kala duwan ay noloshiisa isku bedelayso sidoo kale adduunka casriga maanta aynu joogno wax kasta way isbedeleen way casriyoobeen dabcan make-upka ama isqurxinta dumarka marka laga hadlayana saas oo kale isku bedeshay marba marka ka dambe ay isku bedeshaa tusaale ahaan xusuusteedii waayahaygii marka oo isqurxinta gabdhaha ama make-upka marka laga hadlayo ma jiri jirin make-upka casriga oo ay maanta gabdhu ay isticmaalaan tusaale ahaan gabadha marka ay labisato waxay gabadha kale kaga soconaan jirtay waxa keliya uu ahaa in ay hindakuul ay marsato gabadha sidoo kalena ay rooseeto yar oo meel dheera ay isticmaasho gabadhaas ee ahayd gabadha oo markaasay make-up ahaan wax shabahayo markaasay la dareemayay xilliyo waxaa jiray oo sannado ka horeeyay oo tusaale ahaan bootarka oo ilmaha umusha loo isticmaalo hadda inta loo qabeeyo oo intaana xafaayadda loo xirin iyo dhuunta iyo meelahan hadda loo isticmaalo si uusan cunuga dhididhidid iyo shirshir waxaan looga dareemin bootarkaasi dadku gabdhu ay isticmaali jireen tusaale ahaan waxaan xasuustaa in soo budula inta gacanta lagu shubo inta la jafo oo gacmaha laismarmariyo ee gabadha wejiga ay marsan jirtay gabadhaas make-up u marsanaan jiray sida nolosha kale ayay isku bedeshay una horumartay isqurxinta iminka waxaa jira xarumo u gaar ah iyo weliba dad ku takhasusay isqurxinta oo keliya oo meel sarana ka gaaray waxaa gadaal kaga soo biiray marka isqurxinta hadda isqurxin casri ah oo gabadha wejiga keliya inta kareem iyo waxyaabo cadaynaya soo marsato laga yaabo markay hadhow dharka iska bixiso ay qubaysanays qaybna inay ka cadlaya qaybna ka madowda taas iyo waxyaabo badan oo kareemooyin leh oo waxyaabo wejiga lagu la marmariyo indakushi awl gabdhaha isha caadiga marsan jireen oo laga sameyn jiray waxyaabo dabiici ah hadda ayadoo warshad soo saartay oo lagu qoraayo macnaha meeshan baalasha indhaha iyo kulli daamanka ayaa timid waxaa timid oo kale waxyaabaha laisku qurxiyo in xataa gabadhan tin lahayn tin loo sameeyo xilligii hore ma jiri jirin oo gabadha tinta waa loo kobcin jiray waxyaabo u bixinaya aa lagu sameyn jiray laakiin marba marka ka dambeysay waa la casriyeynayay waa xaala la qabsaday waxyaabihii casriga ahaa waxaa kusoo xigay foundation yaryar oo dadka badi aynaan wada aqoon jirin oo gabdhaha ilba xabisay isticmaali jiray then waxaa kusoo xigay make-upyo kala nocnooca inkastoo haddeertaan la gaaray waayadii hore hadda waxaaba la sameeyay meelo professionala jiro oo make-upka gabdhaha aad looga qurxiyo oo make-upkii ugu dambeeya loo mariyo dabcan qof kastana hadduu wuxuu la socdaa aaladda internet-ka iyo in gabadha maanta meesha ugu sarreysa adduunka yurub ama meel kasta ee joogto sida ay make-upka u isticmaasho ayaa maanta gabadha soomaaliya joogto ama afrika joogto ama meel kasta oo dunida ka joogto iskusiya u isticmaalaan waa hal sambalaa loo wada isticmaalaa waa dabiici in lagu kala raayi duwanaado isqurxinta oo ay dadku qaar u arkaan inay wanaagsaneen waa qurux laakiin waa qurux noocaa mataqaana waa qurux khiyaano ku salaysa macnaha waxaadan ahayna kaa dhigaya make-upka waayo naturalkaagi manaha sida alla kuu abuuray in haddaa iska bedesho macnaha ninkiina aan kusoo jiidato hadhow waxay tegaysaa in macnaha markii guriga laislaado guur yimaado guri laislaado in waadici saxda ahaa uu yimaado markaas farqiga u dhexeeya wuxuu yahay tusaale ahaan hadda markaa fiirisid make-upka laftirkiisa wuxuu kale yahay haddaan fiiriyo laba noocood make-upyo waxaa jiro oo waxa saa'id u badan ah markii gabadha uu make-upka booter caadi hadday marsato iyo normal caadi ay tahay way qurux badan tahay laakiin waxaa daran midka aadka in loo marsado ana waxaa ila qurux badan make-up la-aanta ku qurux badan yihiin gabdhaha laakiin haddii xitaa marsanayaan oo aan laga maarmi karin inay maaragtay khafiif ka dhigtaan make-upka isqurxinta iyo iscadeynta waxaa u dhexeeya farqi weyn dadkii hore waxay isku nuurin jireen burcad iyo huruud haddana make-upka saas oo kale waay quruxda le lagu soo muujiya ma ahan in laisku cadeeyo
دبعيغا إيه سيدا آي اسكو عرق تقبدا وحي قيب لحاد لكا قادة تاي سخورحنتا وحي نحيليغا اسكو كالسون تهي مرايدة او قليا داد كيني هوريتو ميكاب قطو ارك جرين وح قلبة كفهن سنايين محي اهدو ملا مجعلان جرين حتى روتيس ايغو مرسن اني بناك وبحانو لوغو عين جرين لكن ميكاب كهدو قبلا هاد جرو اني ميكاب لعان بناك وبحيني وكرسوين يعني اني اون اسكو رحيان ميكاب مرسن لعان تد مبيحي كرار وانا صح ادونكو انا نصعنا واحد في عواي محي اهدو قبر كستو وحب يرقلنا اني اسكو رحيصو ميكاب غريسه شكون تمرك اريس حتى داعي اسكو سي زوح قرحون وان فانتي بس هرمركه اللي كامل تكون اي تكون قنيسه هرت بلشي داين ميك اب كما اخونن دد قبيره ما جيدين ساسته هي روسها كليا لو مرين جيري حتى خبير بدن اي مادن بدن اي مادن قف ميك اب مرنا قبل وما شاء الله هذا ورشه مقالده waagi hore makeup ka qor arosad kale loo marinay hada arosada oo meel ay maado dadke dhan oo la socdo way marsanayaan ma sha Allah oo noqday meesha qaar rag qaar baa oo arka in makeup ka inuu xun yahay in kuwa qaarna ay ku raacsan yihiin oo waxay arkaan qurux intaas inkastoo aan soo kordhinayn qurux saasa dumarkayna u dhasheen kuwa quruxna loo dhashay in kuwa qaarna ay ku raacsan yihiin sida xaaskoodina soo qurxiya amal وحافر خول حي وحبذن مركا ميكا بنرصده وحادر ما فرحب إلا قرح بذن هاي إيه إلا أصحابتي والصوبة شالو وصبر لصوقه وفرحب سكوموجيه والو خاتين إلو وكل رأي دوانا ذو أرنكان بل سوحا لإسكو رأسين هاي نقوف البقو جعلي هاي نقرح سنادو adiga saa u jeceshahay inaa qurxoonaatid ay dadkana u jecel yihiin inay qurxoonaadaan qurxintana waxay ku dhisan tahay intaas oo kaliya